assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ramadaan kariim daa wadayaal ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka s b c oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada hargeysa waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah maxamed faarax coomaade qodobada ugu doorkarro oon leeyahay aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada oo magaalada baydhabo kaga shiraya xaaladda amniga ee soomaaliya iyo sida oo kale arrimo kale. xubnaha guddiga difaaca ee puntland oo ka hadlay howlgallo ciidamada b s f ee puntland ay ka sameeyeen buraleyda galgala. wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee somalilan oo lagu soo dhoweeyey magaalada Buu-hoodle. xildhibaanada u matalaya dowladda federaalka ee soomaaliya gobollada sool sanaag iyo Buu-hoodle oo wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda gobolka sool ka soconaysa. qoysaskii ugu badnaa ee ka barakacay magaalada beledweyne oo dib ugu noqonaya guryahoodii. qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warka iyagana uu soconayo hase ahaatee intayna faahfaahintooda u gelin ku soo dhowaada qadar yaroo adeega bulshada.